Xukuumadda Muqdisho ka dhisan ayaa qaadaysay 7 bilood ee ugu dambeysay tallaabooyin qariska xornimo ah oo lagaga soo horjeedo 6 milyan oo qof noloshooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ma cusba caga jugleynta iyo cunaqabataynta ay ku sameynayaan wixii la isku darsaday ee ay wada lahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin ay kor ugu sii qaadayso xiisadda siyaasadeed ee 73 sannadood ee ugu dambeysay u dhexaysay Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxayna noqonaysaa ta koowaad labada diyaaradood ee falay Dubai iyo Ethiopian Airways oo ay u direen 2 waraaqood oo digniin ah, kuwaasi oo ugu hanjabay inay ka joojin doonaan duulimaadyada ay ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Haddaba maamulka magaalada Muqdisho muxuu ku haystaa 2 diyaaradood awoodse ma u leeyihiin inay joojiyaan? Tallaabo nooceeya ayay ka qaaday hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka u yahay ee ku fashilantay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka bilaabmay markii ay wada galeen heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tijaabinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay ku ogaanayso inay leedahay awood ay Hargeysa ku saameyn karto. Diyaaradaha rayidka ah ayaa shuruucda caalamka u taala ka caagan siyaasadda. Inkasta oo aanay Muqdisho haysan awoodii ay ku joojin lahayd 2 diyaaradood ee ka degaya magaalada Hargeysa, balse istijaabintooda dhinaca awood sheegashada iyo maamulka ayaa maraysa tallaabooyinkii ugu dambeysay ee ay qaadaan, waxaana tan kalifaya siyaasaddii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii oo fashilantay. Weji gabax siyaasadeed oo ay kala kulmeen dadaalladii xoogganaa ee ay ugu jireen sidii ay isu hortaagi lahaayeen isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo u diray falay Dubai iyo diyaaradda Ethiopian Airways 2 waraaqood oo digniin ah oo ay ku daandaansanayaan, waxaana ay sheegeen websaytada tigidhka laga goosto ee diyaaradahani ay leeyihiin inay ku qoran tahay Soomaaliland oo marka Hargeysa uu qofku imanayo ay ka doonayaan Soomaaliya in halkaasi lagu qoro. Sidoo oo kale, diyaaradahani marka ay soo fadhiisanayaan lambar 2, diyaaradahani marka ay soo cagadhiganayaan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dadka ku soo dhaweeyaan waxa aynu haatan soo gaadhnay Hargeysa Soomaaliland. Waxa ay waraaqahan hanjabaadda iyo cagajugleyntu ay ka muuqato ee ay ku daandaansanayaan Soomaaliland, sidoo oo kalena isku dayga ah 6 milyan oo qof inay go'doomiyaan haddii ay awoodaan. Inkasta oo aanay ahayn tijaabadoodu mid fulaysa oo ay kuwii hore ka daba tegayso ee ay fashilka kala kulmeen, waxase ay u qabteen 24-ka bishan aynu ku guda jirno inay ku beddelaan 2 arrimood ee ay ku sheegeen inay ku xadgudbayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Tallaabadan ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ayaa kor u qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, waxaana ay muujinaysaa isku day cunaqabataneed iyo awoodda ay Muqdisho Hargeysa u sheeganayso. Tani oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kale fogeynaysa dadka Soomaalida ah. Hay'adda duulimaadyada ah ee Soomaaliland ayaa ka hadashay 2 waraaqood ee digniinta ah ee ay Soomaaliya u dirtay diyaaradaha rayidka ah ee isticmaala Cigaal International. Qoraal ka soo baxay hay'adda duulimaadyada Soomaaliland ayaa lagu yidhi Soomaaliya waxay ilowsan tahay inay Soomaaliland la wareegtay hawadeed oo aanay diyaaradaha kan ay digniinta u dirayso amrin aanayna hoos tegin. Hadalka maamulka Muqdisho ka soo baxay ayay Soomaaliland ku tilmaantay mid habow iyo deelqaafa oo aan Hargeysa waxba yeeli karin. 2 diyaaradoodna ay haystaan ruqsadda Soomaaliland, waddanka ay imanayaanna uu Soomaaliland yahay, iyagoo aan wax xadgudubba ku samaynin shuruucda Soomaaliland. Marka jawaabaha isirdiyeeya ee 2 dhinac loo eego, waxay u muuqataa inuu soo noolaaday murankii hawada oo gamaaray. Xeeldheerayaal dhinaca duulimaadyada ah oo ay warbaahinta Xoogaal wax ka weydiisay dhacdadan ayaa u xaqiijiyay inaanay Soomaaliya awood u lahayn ay ku joojiso diyaaradaha magaalada Hargeysa caga dhiganaya.